السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان سلامي ولاليك قاليقا ملك ستو دندك جوكتان ومشتاق عدي جنال وولاشين سودوادا قعم فنوك سودوادا مرنا بك مدالو مهد علنتينا فضلا هدا نغو عصبتا هاي سبسكرايب نصار تتكور نولي جوك هدا تاي سيزو كاليتو نسودو يهي كده هنا عدسواي يشير قريا صحابي ما انتو حاربا هذا الذي اغبطنا بريهان برابل شد اللي سلو الأحمر عاي سزا أوتهين إيو حقيقو إنكي كدن بي دمشادي أكتر كان هندي جاي وإذي لو داقا سزا وكاليتن إن شاء الله وحيالا معقول كي إن دا سو أركي إن شاء الله إذي لو داق دونا أكتر كان سوشان سينج depression ereyga la dhahayo qof kasta inay taqaan oo maleena insha Allah depression waa dilaaga aamusan balse dadku wali kuma baraarugsana qatarta cudurkan uu leeyahay Sushan markii la maqlay warka ahaa aktarkan inuu isaga isdilay dad badan ayay ku noqotay lama filaan iyo wax aad ugu yar dunida in ay ka dhacdo qof sidaan u hormaray inuu asaga isdilo Mr. Singh wuxuu ahaa aktarkii 2013ka wixii ka dambeeyay filimadiisa aadka looga jeclaa dunida oo dhan balse booliska iyo dhaqaatiirta waxay isku raaceen in uu u dhintay xanuunka dhanka maskaxda ah depression ayaa sabab u ahaa sida hadda la sheegay waxa uu qaadanayay daawada walwalka Sushan waxa uu la kulmay maalmo kooban oo murugo iyo tiiraayo dib ugu casha dhibaatooyin soo maray noloshiisii hore iyo cid la'aan isbiirsatay inta lagu jiray badowga cudurkan meel kasta saameeyey gaar ahaan dalka Hindiya Mr. Rajput postigii ugu dambeeyay uu soo dhigay Instagram-kiisa waxa uu ahaa qoraal gocasho ah yaraantiisii waxa uu waayay waxa uu soo dhigay sawirka hooyadii oo dhimatay 2002 markaas oo isagu aad u da'yaraa sidoo kale waxa uu ka naxay geeri ku timid maamulihiisii Disha oo ahayd 28 jir magac dhaqaale iyo nolol aad u sareysa kama turjumeyso inaad hesho farxad iyo nagaashaha nolosha balse farxad aad haysato ayaa intaas oo dhan kaaga wanaagsan Sushan waxa uu dhashay 1986 sida lagu wada sheegay waxa uuna dhintay 2020 bisha 6 14-keedii Damshad waa 10 qof walba uu ka baran karo dhibaatada uu leeyahay depression-ka Sushan waa geeriyooda ugu dambeen aan atoorihii isdilay wuxuu qorsheynayay inuu xaasi yeesho maalin kadib markii uu dhintay jilaaga reer Hindiya ee lagu magacaabi jiray Sushan waxaa soo baxay warar ku saabsan noloshiisa oo la iskula wadaago warbaahinta iyo baraha bulshada atoorahan laguma jecleen oo kaliya xirfadiisa dhinaca jilitaanka balse waxaa sidoo kale lagu jeclaa dabeecadihiisa saaxiibtinimadiisa iyo xiriirida uu la lahaa dadka geerida Sushan waxay naxdin ku abuurtay guud ahaan dalka Hindiya iyo dadka ku xiran shirkadda filimada Bollywoodka ee ku nool caalamka in muddo ah waxaa si gaar ah loo hadalhayay xiriirkiisa dhinaca lamaanaha inkastoo uusan wali guursan waayadii ugu dambeeyay waxaa la isla dhaxmarayay inuu xiriir qarsoodi ah la wadaagayo atrishada lagu magacaabo Ria balse labadooduba si rasmi ah uma aysan shaacin in ay xiriir leeyihiin inkastoo ay jirto xan ku saabsan in ay qorsheynayeen guurkooda qaar ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn dalka Hindiya ayaa tabinaysa sheekooyin nin ee ilmo adeera ahaayeen Sushan oo wareysi siiyey telefishinka Indian TV ayaa shaaca ka qaaday in atooraha geeriyooda uu qorsheynayo in uu guurkiisa dhaco bisha November ee sanadkan ma uusan sheegin magaca haweeneyda uu damacsanaa inuu guursado laakiin wuxuu sheegay in qoyska Sushan ay isku diyaariyaan arooska ayna qorsheynayeen safar ay ku tagaan magaalada Mumbai oo ah halka uu isagu ku sugnaa wuxuu ahaa aroos la doonayo inuu qaas noqdo oo ay Mumbai uga qayb galaan dad kooban oo isagu ku jira qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayuu yiri
waxaa la soo tabiyay in Sushaan aabihiis oo weli ku sugan magaalada Batna ay xaaladiisa caafimaad xumaatay markuu soo gaaray warka ku saabsan geerida wiilkiisa. Xubno kale oo ka tirsan qoyska ayaa daryeel xilli uusan weli soo miyirsan sida ay ku tabinayaan jaraa'idyada dalka Hindiya. Sheekada ku saabsan guurka la qorsheeyay ayaa dib u cusboonaysiiyay hadalheynta ku saabsan xiriirka Sushaan. Muddo hal sano ah ayaa laga joogaa tan iyo markii uu soo baxay warka xanta ah ee ku saabsan xiriirka labada jilaa. Labadooduba waxay sawiro ay isla galeen baraha bulshada ku soo bandhigi jireen markay isku hambalyeenayaan xafladahooda sanad guurada dhalashada. Warbaahinta Hindustan Time oo xiriir la sameysay ayaa su'aal ka weydiisay in nooca uu ahaa xiriirka ay la lahayd Sushaan in uu run yahay iyo waxyaabaha lagu xamanayo, iyada oo ka jawaabaysana waxay tiri waxaan ahaa saaxiib aad iigu dhow, aadna iskugu fiican muddo sanado badan ah, waxaana ka fikiraynay yoolka aan damacsaneen inaan isla gaarno, sida safarada hay-adaheena aan dowliga ahayn. Haddii ay jiraan wax kale oo naga dhexeeyay, ma doonayo inaan xilligan ka hadlo. Waxay jiray atriishooyin kale oo xiriir ula lahaa soo saameeyay Sushaan, kuwaasoo u badan jilayaasha ay filimada musalsalka isla soo sameeyeen. Ankita oo dadka badan ay u yaqaanaan Arjuna oo isla jileen filimkii musalsalka ahaa ee ugu horreeyay ee Bafita Rishta ayuu dhowr sano saaxiib ahaay. Hase ahaatee, waxay ku dhawaaqeen inay kala hareen isla sanadka ay shaaciyeen inuu arooskooda dhici doono. Warbaahinta qaarkeed ayaa tabisay in khilaafka soo dhex galay Sushaan iyo Ankita uu salka ku hayay warar sheegay in atoorahan uu xiriir hoose la lahaa atriishada kale ee lagu magacaabo Kriti, iyadana ay isla jireen filim musalsal ah. Kriti waxaa maalmihii lasoo dhaafay lagu dhaliilay inaysan ku jirin dadkii ka tacsiyay geerida Sushaan, balse waxay ammaan badan kasbatay markii ay ka qayb gashay aaskiisa, iyada iyo atriishada kale ee lagu magacaabo Sharada oo iskula jileen filimka Raabta ayaa ka dhex muuqatay munaasabada aaska. Labada atriisho waxa ay si wada jir ah loogu eedeynayay inaysan markii u horreysay ka hadlin dhimashadiisa. Dhinaca kaleeto, dhinaca Soomaalida, wiilkan inta badan waxa ay ku daawadeen Sushaan oo markii ugu dambeeyay filimada caadiga ku biiray ayaa markii ugu horreysay ku soo caanbaxay filimka musalsalka ahaa ee Soomaalida sida weyn u xiiseeyeen jireen Bafita Rishta. Magaca Manaaf ayuu ku jilaayay musalsalkaas oo sidoo kale aad loogu xasuusto atriishada Ankita, taasoo iyadana ku jilaysay Arjuna. Xog dhammaystiran lagama hayo sababta ka dambeysa in uu isdilo, maadaama uusan wax fariin qoraal ah ka tegin asaga dhimashadiisa. Hase yeeshee, filim hagaha lagu magacaabo Shekar ayaa sheegay in uu ka warqabay walwal xoog leh in muddo haystay jilaagaas. Wuxuu Mr. Sushaan Mr. Kabur aad uga qoomeeyay in uusan 6 bilood ee lasoo dhaafay si dhow ula soconin xaaladda ku jiray Sushaan. Film sameeyahan ayaa sheegay inuu Sushaan la niyad jabsanaan jiray sababo la xiriira dad gaar ah oo u dhaawac geysteen. Qoraalo qiiro leh oo Shekar uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yiri: waan ogaa xanuunka aad ku dhex jirtay, waan ogaa sheekada ku saabsan dad si aad ah ku niyad jabiyay, taasoo aad mar walba iiga caban jirtay. Waana ka qoomeynayaa inaan xaaladaada ka warqabi waayo 6 bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan ka qoomeynayaa inaan kula joogi waayo oo garab kuu noqo waayo waxa kugu dhacay. Asxaabay, aktarkan Manaaf ugu dambeyn shalay waa la gubay. Sidii Hindida caadadu aheydna, qofka markuusan diinta Islaamka haysan waa la gubaa. Alxamdulilah, anaga in Ilaahay Islaam naga dhigay aan ku mahadineynaa diinteenana. Ishe maasha Allah, waxyaalo badan naga reebtay. Waa walaashii Mushtaq Cadeey Journal oo idin soo tabinaysay waxyaalihii ugu hadalheynta badnaa baraha bulshada laisla dhex maraayay labadan beri iyo dhimashada wiilkan. Insha Allah, inta aan fiidiyo mid lamid kan ama siyaabo kale ugu hadli doono mar labaad kuwada kulmi doono. Oo walaashiin oo idin dheeso.